ضد لبعض المشرحين تمدحتن مئة مريكنكا هيلاري كلينتون إيا دونالد ترامب أي حالي لغو قبتي جامعة ليرهد واشنطن وكتالة مقالة سان لويس إيا قبل كمسوري ملايين كقفة داوضي وحاكم إذا مدح لانت أفك صومالي جي فيه وإذا عبد الرحمن يبرو هذا بقى شعود وكترسن فيه وإذا يا قرد ويتو ريستي يبرو سيدا دودي حالي إيه ودعدي إيا وحيابيه يقد ونيد مدي مدن كهريسي ورئيس جينا سيدان أيو دعي إن عبد الرحمن أنت أنا أقولين قد بدي أقوى وينا حالي لقى هذلي يعد بدي شيء محد سلا ده الضاد يا حالي ويوجد ونيتيكه الرئيسي إلا قبتي بشن بلوجدي ما استمد عاشا ضادني وحنا سلا هي دور الرماد أي يوجد وانت هاي تيكه الرئيسي وأمرك كوما ده ضادني وحاء تمد أفرتني سدس ساعة كلية كذب مركي جمعه لصورة في أي صوبة بحذي فبيح وين او مشرح حزب جمهوري دونالد ترامب لو سو ساري او فيديو مقلي مقال اهيد او سو بندغتي حدلو 19 سنه كهور او دمر كا شيغي اسقو شيغي ان دمر كا ميشا او دونو او كتابن كلو جيركودا مادام او خدغ يحي وا سدو هادلكا او دغيا ارنتاسي waxay hishaashay hareysay ku talagalkii uu Donald Trump uu ku talo jiray in doodan labaad uu diirada ku saaro fadhiixooyin hore looga sheegay madaxweynihii hore Bill Clinton waa Hillary Clinton saygeede oo waagii uu madaxweynaha ayay ka horba lagu xamanayay ama laga shaaciyay inuu dumar badan uu farxumeeyay inkastoo caashay fadhiixadan laga soo saaray cusub Donald Trump ay ahayd wixii ugu hadal haynta badnaa labadii maalmood ee soo dhaafay haddana Donald Trump iyo kooxda ololihiisa wada cidiyaha ay ku dagaalameen oo maanay qoosan xalay saacado yar oo kooban ka hor intii doodu aanay bilaabin waxa uu Donald Trump uu soo shiray oo u dhaxda ka fariistay afar haweena oo uu sheegay in Bill Clinton waagi madaxweynaha uu faraxumeeyay oo qaarkood ay afkooda ka sheegayeen waxyaabihii dhaxmaray iyadoo loo aaneynayo in Hillary Clinton ay saygeedra ka celin oo qaarna ayba u hanjabtay halkii dumarnimo ay ugu heelin lahayd asa arinta kale ee doodani uga duwanaytii ka horeysay waxa ay tahay iyada oo doodi xalay ay su'aalaha daadihinayeen oo ay dooda kala wadeen laba wariye oo ka kala socda CNN iyo televisionka ABC halkii tii ka horeysay hal qof kaliya uu waday sidoo kale waxa la xusi karaa oo ay doodani uga duwanaytii ka horeysay nidaamka su'aalaha wax loo weydiinayo waxay ahaayeen kuwa dadweynuhu ay iyagu wax weydiineen gaar ahaan dadweyne iyaga la soo xulay oo su'aalaha ay wataan ay labada wariye kaliya ogsoon yihiin oo toos u weydiinayay labada musharax iyo iyadoo su'aalo kale iyaguna dadka aan joogin ay internetka soo marsiinayeen oo iyagana su'aalahaasi markaa ay akhrinayeen labada wariye arrimahaas ayaa ugu waaweynaaba ila tahay Cabdiraxmaan markaa maxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee dadkiinii daawaday doodii xalay kala baxdeen ama baad kala hoyateen xalay way badnaayeen arrimaha laga hadlay waxaa si weyn looga hadlay arrimaha dhaqaalaha waxaa laga hadlay socotada iyo dadka socdaalka ama muhaajiriinta waxaa laga hadlay arrimo badan oo bulshada saameeya kii muslimiinta ayaa su'aal laga weydiiyo gabar ay weydiisay wax la reebay ma jirin laakiin waxyaabaha ishu ay markiiba qabanaysay caashay haddaan ku hakado waxa ay ahayd dhinaca Donald Trump oo kale raalligelin loogama baranin inta badan oo waxyaabihii iyo caadii uu soo geysan jiray inta badan uu ka gudbi jiray xalay intuu soo istaagay ayuu dusha saartay raalligelin buuxdana ka baxshay waxaanan isleeyahay inkastoo aanay weli joojinin dhiiggii ka dhibcayay dadkii isaga la jiray haddana taageerayaashiisu way ka iibsadeen laakiin Donald Trump waxa dad badan ay ku eedeeyeen inuu Hillary Clinton xalay u hanjabay oo uu yiri haddaan madaxweyne noqdo waxaan soo saari doonaa ama aan cayimi doonaa oon magacaabi doonaa xeer ilaaliye ka shaqeeya musuqmaasuqa dalka aad ka gashay iyo dhibaatooyinka aad geysatay oo xataa mar uu afka ku dhajiyey in jeelka lagu dhigo ayay ahayd dhinaca Hillary Clinton waxa iyada isoo jiidatay oo aan runtii aad ula dhacay markii su'aashii malaha u dambeysay ahayd ee uu nin weydiiyey labadiinu ma jiraa wax uun hal keliya oo soo qaadi kartaan oo wanaagsan oo qofba qofkiina kale uu ka sheegi karo waxay Hillary Clinton ku jawaabtay waxaan aad ula dhacsanahay nidaamka loo soo koriyey ilmaha Donald Trump oo ay aad u ammaantay wanaagooda gabagabadii markaa Cabdiraxmaan 8 November oo ah maalinta doorashada madaxtinimada Mareykanka la qaban doono hadda waxaa naga xiga 29 maalmood oo kaliya musharaxii ayaad markaa isleedahay uu ku badiyay doodii xalay oo hadda way u dhowdahay inuu madaxweyne Barack Obama furayaasha aqalka cad uu kala wareego
عشان انت انا كبود عدة بدرسي دونالد ترامب هدان كهور مرو وحا حسين مدن ان دونالد ترامب هدي حالي سوين لو قراع لها اما اسلق الافتيس او خلدواد ووين او قلي لها اي رنتي اللي اوران كري وي او دماتي لكن تاسي ما يدعين اميكا وحا لأوران كرا حالتو مقام كي سوو قاتي دادكي اسلق الاجرين نفتي ايو كسو علشي او حوغها نرورا ايو سوو قلسي لكن دو ديس كماينة فلين واح بوكسين كرا داوعي جمعيه سوو قاري تاقيريا شيسا لنا هيلر كلينتون مالميه اللي صور دافي إفا فالوين كي يو آرادي لأروريني ددوينها لويديني واحا كام موقاتي إني قبل لضا أوردن انتو ضبادن مركي لقرر يبا قبل كأهايو يدو كوغ عان سريتي هدابا قبل كأهايو لفتيسو أو آنيقا قولنا يدو عاشاي جمعيه يسبت دينا صور دافي عن سو جوغي مركان لشيكي سددويني هي هالكا عن كلا كورمي سمارد واحا إيغا إيسو بحدا سيدا دمان كوا ودن كجوغا أي أبدين هين إنه حزبك الديمقراطية تاغيريان أو هيلر كلينتون أي لسفيين حسا أهاتة عدان كي آن أغو تغي أوهايو أي آن لشي كيستي إنك سو أي عن لوفت الدب اللقين وقار بدنو ترام لجري إغوز دبيت كاقاني سنايين لباتوين كي جمعيه بنانك لسو دغي حدنا مركان ماني إسهوبين أو وحي أبتين كواله موهوبنا حقا آن تغي دونو عاشا سلاد حساسو تلادي دينا سو دافتي مركي آنو كفا لونيني doodi dhaxmartay labada musharax ee madaxweynaha ku xigeenada waxa aanu guusha siinay Mike Pence oo ah ninka ku xigeenka oo ah Donald Trump hasa ahaatee markii aan xalay daawaday dad badan following-kooda aan dhageystay doodi xalayto waxa gacan sareysay Hillary Clinton slash raadid saddexda doodood ee loogu tala galay in ay isku hordiyaan musharaxiinta madaxweynimada laba kamida durba Hillary Clinton ayaa la hooyatay dad ayaa xalay dhaxmartay Trump iyo Hillary Clinton wariyaha BBC da ee Mareykanka Maxamed Haaji Hussein waxa uu la hadlay qaar ka mid ah Soomaalida doodaasi daawanaysay hadalkan ayuuna ka soo duubay walaal wax la dhaayaysiin Yusuf Cali Gureed haye Yasin dooda waa daawatay waad u fiirsatay maxaa kaga baxay doodu horta qoftani waa qof diyaarsan Hillary Clinton waa qof siyaasada experience badan u leh waqof og waxa ay ka hadlayso iyo waxa damacsantay su'aal walba barbarteeda ugu tagayso abaareysa laakiin ninkani su'aalaha uu iska tuuraya marka su'aal la weydiiyo wax kale ka hadlaya wixii wax aan ahayn ama ku salaysnayn ama aan is qusayn buu meesha keenaya Obama buu ataagaya iyadoo ataagaya wixii mar wax la weydiiyo su'aal ku saabsan dhalinyarada iyo ciyaalka role model ma noqon kartaa ama qof ay ku dayan karaan Obama waa galay iyo siyaasada kale iyo waxan meesha su'aasha waa qusayn maxaa kula yaabana marka caawo marka daawanayseen waa la wadiyay su'aalo fara badan oo ku saabsan su'aalkoodii taariikhdii wax ay ugu sameeyeen maxaa kula yaabana wax ila yaabnayd intaan Mareykanka joogay aan arkay madaxweyne loo ordayo ama kursi weligay qof qof u hanjaba oo la xabsi baan ku geeniya waana waa ku dilayaa xigtade weligay waxaynu aragnay ama maqlay ama siyaasadda caalamka ama reer galbeedka laga dhaho media maba aha magacaygu waa Umar Cabdi Xuseen aye sidoo kale aragtay aduguna anigu waxa arkaan iyo sida uu Yasin sheegay wayan ninkan like waxay ka hadlayso iyo waxa laga hadlayo su'aashu waxay tahay inuu ka baxsan yahay waxa la rabo in laga hadlo wax qabadki wadanka waxa loo qaban lahaa isaguna wuxuu istifaacid iyo maarta attaagid buu ku jira isaga laftiisa waxa weeye hadal fiican buu ka yiri oo waxa weeyeen is dhaafsanayeen gabadha miyaan ahayn ma wax la qiimeyn karo ma aha baan u maleynaya anigu sida aan u arkay like hadaladu ka hadlayo wax fiican ku jiraan laakiin wax saa qiimeysan ma aha arinta islaamka iyo marka laga hadlayso aragtay arinta islaamka totally si kale uga hadlay su'aashii laga weydiiyay waxa ahayd wali miyaad ku taagan tahay sida inaad islaamka wadanka ka mamnuucaysid laakiin si kale uga jawaabay isagoo ah direct su'aashii toos maya ama ha minna muga jawaabin si indirect iyo qarsoon buuga jawaabayo islaamku argagixisada waa inay soo sheegaan argagixisada ay arkaan qofna qof miyuu eegaya maanta qof islaam qof walba islaam qof islaam daba joogayo eegay Aashi Maxamed in haye sidoo aragtaa aashaadiguna waa daawanaysi si dibeediyaasha la soo dhaafa hore camal dibeedkaana waxa doodayaasha la soo dhaafa camal doodan waxa u raysanaagta because ninkaaneeta su'aalihiisa si fiican ma uga jawaabeynin su'aalaha oo islaamka iyo muslimka ku saabsan jawaabidii hore jawaabidiisa cawad way ka duwanaayeen marka maxaa uu sheegay oo caawo kaga duwanaayeen baad si leedahay ama ku dhaliilaysa
إن واجهوا بديجر المسلمين تا إن إنها كم من نوع وضن كإنا صقلان هاي نعوضن وحنا هاي إن يقدر حظوظ إن إسك شقيان وايس صوشة جانة سلاليان سعيد إن عبد الدير يقرأ بره هاي سعيد هذا جنب حاجة جباه والله رنتي واحد موجود سيد هرت والله هاي وش هيجان إن سؤالها إنك لو يديني إنه إنك جوابين ملك له وجلي سيدا هورت وكلام إنه أتاجي عمله كلام سؤاله هذا مركي لقى ويديني وح لقى ويدي سيدا معناها مسلمين تو كلام مركي لو يدي رنتي سؤال شاسة هذا نهديت كده دجن ميراه الصومالي دا نقصية وح مودين وسيك له وجه جوابي رنتي أو ملك له وجلي مودا إذا أنا على كتير ديالات هاي إن هلرن كلينتون بعمودينا بقول استعاوة وسؤالها لو يدين يسوع عن يدو أقول سي وجوابه سي سكون واحد مودينه كله حني عمله كلا